madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya uu helinayo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaalilan ayaa maanta lagu sii sabootiyey xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya degmo ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabiley. Waxaan halkan oo ah xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya degmada Tagwajale ku sii sabootiyey waftigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu xubno wasiira oo horkacayo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Yuusuf Jibriir, islamarkaasina uu helinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid maamulka degmada Tagwajale. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Yuusuf Jibriir ayaa waxa uu sheegay in markastaba xukuumadda Soomaaliland iyo dowlad deegaanku ay yihiin laba dowladood oo darisa, isla markaasina shacabka ku dhaqan labada dowladood yihiin shacab walaal ah, isla markaasina keliya ay kala qaybisay labada calan ee labada dowladood. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowlad deegaanku iyo xukuumadda Soomaaliland uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, isla markaasina ay ka wada shaqeeyaan arrimo fara badan. Mahamarkii ugu horreysay wafdi culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalidu ay booqasho ku yimaadaan caasimadda Soomaaliland Hargeysa, waxaana sanadadii ugu dambeeyey xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey xukuumadda Soomaaliland iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu. Khadar Cabdi Cabdillaahi, telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajale, gobolka Gabiley. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolojiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay sikimo gudahood ku helayaa adeega e-Dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.